ilaahow magaalada dadkeeda tarmiyo tamare ilaahow inta caruurta ilaahow reeraha guriyaha aan caruurta ka dhex qoslayn ilaahow caruur khayr qabta si amiin ilaahow caruur khayr qabta si ilaahow dhalinyarada caruur noo dhalno si ilaahow guurka u hagaaji ilaahow gabdhuhu odayaasha waa ka cabtaane ilaahow odayaasha u hagaaji ilaahow ay inta ay baalkii cagaaraa ku maqan yihiin ilaahow guriyaha u soo celi ilaahow guriyaha u soo celi ilaahow uga madoobe ilaahow gabadha ka cabanaysa ilaahow uga qaraare oo uga madoobe oo ilaahay hadduu kuu roon yahay inta uu jecel yahay in ka badan iyada ka jeclaysi ilaahay saasaynu ka baryayna ilaahow guryaha barakee ilaahow reeraha iyo isu hagaajiyo isu qalbi wanaaji ilaahay saasaynu ka baryayna allahuma salli calaa sayidina maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh faatix. Amin.